Ololaha xisbiga muxaafidka kulmiye oo galay maalintii saddexaad ayaa boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga kulmiye uu ku leeyahay magaalada Oodweyne ay isugu soo baxeen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen bannaanbax ay ku taageerayaan xisbiga kulmiye, waxaana dadweynahani oo watay calanka labada midab ka kooban ee astaanta waa xisbiga kulmiye ay damaashaad ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ugu dambeyntiina isugu soo biyashubtay xarunta guud ee xisbiga kulmiye uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana halkaasi kala hadlay siyaasiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Daadmareer, siyaasi Jaamic Sidiiq, iyo xubno kale oo tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Daadmareer inay taageero, hel iyo hoob ay isla barbartaagaan xisbigaasi. Maanta haddii la eego alilaan waxba yaqaanin, hebel baa weeye waxba yidhaahdaane alila, maanta wadalaa weeye, maanta waa maanshana saddexaad weeye. Aad iyo aad ayay xafladda u fiican tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kastoo. Waa xisbi xaakinkii wax qabashada, waa xisbigii wax ilaamiyada dhisay, waa xisbigii iskuullada bilaashka ka dhigay, waa xisbiga taariikhda galay ee Afrika baalka dahaba kaga jira. Mucaaradka Cabdiraxmaan Cayro waa nin la waxaa saan qaban doonaa iyo nin la waxaa saan qabtay, waxaana waan ku dari doonaa kebeyna dooranaa. Waa horumarka bartigu ka sii bilaabaya uu kaga tigay madaxweyne Siliyo. Ninkaasana doorana kulmiye ha guulaysto, kulmiye ha guulaysto. Muusaynu barbar taaganahay xisbiga kulmiye aynu soo saaraynaa waa qadiyadeennii, waxa weeye waynu u calalodaygaynaa hawsha, waa u dhabar adaygaynaa. Waxa la doonayaa waxa hiilka kulmiye uu yahay waxa weeye fartiina si cod oo xalaala oo xora ayaynu u tartamaynaa, codkeennaynu ku tartamaynaa, cidna maagi mayno, cidna dhaleecayn mayno. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan beesha Daadmareer codkooda inay ku hubsadaan sidii horeba loo sheegay xisbiga xaakimka oo ay farta saaran codkooda ku bixiyaan. Cabdiraxmaan wixii dhacay bay ragbaa gaheshiiyey. Cabdiraxmaan muuse wuxuu galay helaan loo waayey. Hadoondooni waxaa jirin la tartamaanu kula ni muuse bixiyo dadka codkooda kasbo, taasoo lagu kala badinaya. Runtii waynu guulaysanay, qiimayntiina waxaynu ku soo baxnay lambar wan. Sidaa shaashadaha ka daawanayseen waxaa maraga oo aan dafiraad lahayn oo aan walwal ku jirin inaynu guulaysanay. Waxaana guusha ku garanaysaan xisbigii amba xisbiyadii dhiggeennahaa ee nala tartamayey, xisbigii mucaaradka ahaa ee waddani wareeggii u dambeeyey iminka uu sameeyey. 6-7 gobol baan daawaday habeenkii oo shaashadaha aan ka daawaday. 7 gobolba iyagoo caytamaya oo dagaalansan oo cadhaysan oo maxaan ku yidhahdaa ay caruuri ugu horeyso oo aflagaa doonaya ayay shaashadaha ka soo baxeen. Taasina waxay muujinaysaa guusha ayna raacday. Laba garantay gari kama dhexayso. Halka waxaan ku salaamayaa shacabweynaha marka hore ku nool magaalada Beerato, sida abaabulka ay noola shaqeeyeen xisbiga kulmiye. Halka aanu seexan ilaa xalay ilaa shalay ay ka dhaceen waxyaabo badan oo xaggayaga oo nalooga yimi Hargeysa iyo Burcaba, sidaa daraaddeed waanu iska erinay waxay ahaayeen waxyaabo ah inaanu ka baxno xisbiga kulmiye. Waxaanan uga bixi weynay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, waxaana hogaamiya kale ma jiro. Calankan casee halkaa ka soo muuqda sidaa uu maanta u dhacay buu weligiina u yeelaa. Sabad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.